dhawaada warka subaxnimo calaamsida media fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saar kombeelka furudda warkii ugu dambeeyey waa subaxnimo arbacaah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dagaal iyo khilaaf dheer kadib waxaa isoor fadhiistay wejiga weji madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maamul goboleedyada oo wada tashtay isla markaasina halkaasi lagu heshiisiiyey cabdi xaanshi iyo madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya mursal madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa si wada jir ah kulan ula yeeshay guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka kuwaasi oo isdiidanaa muddooyinkii ugu dambeysay islamarkaasina khilaaf xoggan oo halkaasi ka dhexeeyey aysan isasalaamin in mudda ahi kulankani oo laba ujeedo lahaa ayaa markii hore lagu soo hadal qaaday sidii dib loogu soo celin lahaa wada shaqayntii u dhexeysay labada aqal ee baarlamaanka islamarkaasina loo dhammayn lahaa wax walba oo culays ka dhexeeyey khilaafkii u dhexeeyey madaxda sarsare gaar ahaan cabdi xaanshi madaxweyne farmaajo in lasoo dhammeeyo khilaafka labada aqal waxaa lagu soo hadal qaaday shirkii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku dhex maray magaalada muqdisho waana dhammaystirkii heshiiskaasi heshiiskii la gaaray ee doorashada oo ka koobnaa 15 qodob laguna gaaray muqdisho waxaa ku jirtay in baarlamaanka la horgeeyo sidaasi daraaddeed waxaa si wada jir ahi loo horgeyn doonaa labada aqal si heshiiska doorashada u noqdo mid dhaqan gala waxaa loo baahan yahay inay si wada jir ahi u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka sida wararka ay sheegayaan waxaa la horgeyn doonaa maalinta sadida ahi sidaasi ayaana lagu ansixin doonaa qodobadii shirkaasi madaxda maamul goboleedyada tan iyo markii ay heshiiska la gaareen dowladda dhexe waxay muqdisho ka wadeen olole ay taageero ugu raadinayaan ansixinta heshiiska waxayna kulamo gooni gooni ahi la yeelanayeen xubnaha maamul walba ugu jira baarlamaanka labada aqal islamarkaasina ka codsanayeen in heshiiskaasi la ansixiyo waxaa la sugi doonaa ansixinta iyo diidmada baarlamaanka ee heshiiska lagu gaaray muqdisho kaas oo la isku raacay in doorashada ku dhacdo waqtigeeda lana bilaabi doono si hordhac ahi bisha Noofeembar ee soo socota. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkii madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Dhinaca kale, muxuu yahay shirweynaha cusub ee uu Cali Mahdi ku baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo hadal kooban ka jeediyey xaflad soo dhaweyn ahi oo shalay beelaha hawiya ay muqdisho ugu sameeyeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa soo jeediyey in la qabto shirweyne qaran. Cali Mahdi ayaa ugu horreyntii madaxweyne farmaajo ku ammaanay badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed ee xilligani maadaama sida uu sheegay haddii uusan tanaasuli lahayn dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya ay khatar ugu jirtay inay burburto. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinayaa ayuu yidhi, waana ku bogaadinayaa markii uu arkay haddiisaan loo kala taagnaado in qarannimada Soomaaliya ay burburayso tanaasulka uu muujiyey, runtii waan ku ammaanaynaa go'aankaasi, ayuu yidhi. Cali Mahdi ayaa ka dhawaajiyey inay Soomaaliya ay dhibaato daran ku soo jirtay 30 sano ee lasoo dhaafay, maantana aysan u baahnayn khilaaf dambe, Soomaalidu waxay u baahan tahay inay iswalaashato maanta, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa madaxda dowlad goboleedyada oo dhammaantood ku sugnaa xafladda ka dalbaday inay qabtaan shirweyne qaran oo laysugu keenayo dadka Soomaaliyeed ee ku kala irdoobay colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay. Soomaaliya dhibaataa kala gaartay, waa isdishay, waa kala guurtay, weliba qof kasta waxa uu ku noqday tuuladii uu lahaa. Hadda ka hor waa la isku fiirsanayay oo waa la isku jeedaa, laakiin la isu imaan maayo, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in cudurka ka dhashay colaadihii dalka ka dhacay uu sii jiraayo ilaa dadka Soomaaliyeed la isugu keenayo shirweyne ay isku saamaxaan, ayuu yidhi. Waxaan idinka codsanayaa in la qabto shirweyne Soomaaliyeed oo dib u heshiisiin dhab ahi oo la sameeyo, haddaysan dhicin taas oo aan shirkaasi la qaban, Soomaali colaaddu waa jiraysaa waxayna ku daawoobi karaan, ayuu yidhi. In la isu keeno maanta idinka mas-uul ka ah dalka ee shirweyne qaran ha la qabto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna nabadoon magaalada Muqdisho xaruntiisa ay tahay. Xog xasaasiya, Axmed Madoobe hawiyow Muqdisho dadka kama xigtaan, ayuu yidhi. Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho islamarkaasina isugu keenay siyaasiyiinta beesha hawiye ayaa si xun u bahdilay Muqdisho iyo beesha hawiye. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa khudbad uu ka jeedinayay gogoshii ay maanta beesha hawiye u dhigtay, wuxuu sidoo kale kusoo hadal qaaday maqaamka magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland wuxuu bogaadiyey sida ay isku bedeshay magaalada Muqdisho islamarkaasina waxaa dhibka ugu weyn dadka ku haya ay tahay kooxda argagixisada Al-Shabaab aysan jirin cid iska xigsanaysa iyo dad aan kala fikir duwanayn.
أحمد مدوبي أو هذا كوتوري باشا هوية أو أي مرتي أو هايين وحو يري صومالي دا مركي إز حمانيسو وحي أورنج في دولد نمدا هوية أو قدران أو لغو محمان جيرين إن دولد نمدا اللوغة في عن يهي وحا هذا موقف عدة دولد نمدا أو قد دو إيه رادي نيسا إيه ور دولد نمدا ور صوماليا ور حالا إسكو يمادو ور شير نبادايد أورانيسا إني هوية يهين وان إذن كما هد علينا يا أيو يري أحمد مدوبي لنا عكل أحمد مدوبي وحو مدشا ما هد عليه مدحوين محمد عبد الله فرماجو سيدا او اطلق ماي انتي لغو جيري شركي اي مقدشة كو ياشين وحونا يري وحان او ما هد علينا يا مدحوينها جمهورية فدرالة صوماليا انو يري انيغو حتا لن فرسمو مرربو اي وحان ربا سيدا او اطلق سياها بدن اي او دو اي دادك اللوغو قبطو دورشا اونا اركو ان اي حسيلوني دا انتاسي كو جرتو او دن بيتي احمد مدوبي وحو كهدلي وحا اي او قلانتو مقالة مقدشو ايو هدي بلوين تهوية اي كحيغان صومالي دا كالي وحان ربا انا كهدلو مقالة مقدشو وا عاصمة دا امد صومالي اد هوية و اد اي لغيستا عاصمة دا هوية دادك كمحيغو ومقالة دا كو سوكري أما بوحو يري وا مقالة دي آم كسو كري وحنا كسو برتي عاصمة دو مقدشة وا إني يلاتو مقام شرعي أه أو أي ليدا هاي أو أي متلات كل ليدا هاي عاصمة دو وما نباهنا قدومي اللو سو مقا عابو وما باهنا نين مروالبا لبدلو وحي وباهن تهي قولو ديگان مامول إيد نقالة دادك وحلو قبطو شعك سو ماليهدنا أي بيام معان هلان يسيدو كلي كورونتا العقل آن أهي إيد نقالة هدو ديبلوغو حلي أيو يري hadda ka horna waan ka hadalnay hooshaasi maanta hadii baarlamaanka go'aankaasi gaari waayo waxyaabaha aan rabno raadka in laga tiro waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin maqaamka caasimadda iyo matalada inaan lagu murmin oo la qeexo wax cad oo la isku og yahay inay noqoto ayaan rabnaa ayuu yiri hawsha aan sidaasi u wada qaadanno yaanan isku dhagahadlin inaan ugu jecelnahay muqdisho inay maqaam iyo matalaad yeelato qof iga xigana ma jirto magaalada muqdisho ayuu yiri axmed madoobe waxaan idinka sugeynaa inaan samaysano fulinta waxyaabaha aan heshiiska ku gaarnay ayna soo baxdo in loo dareeri karo doorasho ayuu yiri dhinaca kale war hadda soo dhacay xilliga baarlamaanka soomaaliya codka kalsoonida u qaadaya ra-iisul wasaaraha cusub oo la shaaciyey xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya ayaa maalinta berri ah kulan xasaasiya ku yeelanayo xarunta kumeelgaadka ee filla hargeysa oo ku taala madaxtooyada filla soomaaliya sida lagu sheegay war goor dhaweed ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ajendaha kulankaasi ayaa ah laba qodob oo kala ah hadal jeedinta madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo in codeynta kalsooni siinta ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya loo qaado madaxweyne farmaajo ayaa la filayaa inuu xildhibaanada warbixin ka siiyo shirarkii uu muqdisho kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo waxyaabihii ka soo baxay ee la xiriira nidaamka doorashooyinka dalka ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaa la filayaa inuu berri helo kalsoonida golaha shacabka taasoo uu suurtagelinaysa inuu xilkaasi si buuxda ula wareego inkastoo muddo xileedkiisu aad u kooban yahay dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo la kulantay xubnaha beesha caalamka kadib qoraalkii lama filaanka ahaa ee kasoo baxay beesha caalamka siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ka dhacay magaalada muqdisho oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo wakiilada beesha caalamka kadib qoraal lama filaan ahi oo beesha caalamka ay ku dhaliishay heshiiskii doorashada soomaaliya lagu gaaray muqdisho kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayey oo diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga dhaqaalaha siyaasadda dalka iyo weliba marxaladda kala guurka ee dalka waxaana kulankaasi mahdi guuleed khadar ku weelinaya wasiiro ka tirsan xukuumaddii dhacday ra-iisul wasaare xasan cali khayre mudane mahdi guuleed khadar oo kulankaasi kadib ka warbixiyey ayaa sidoo kale sheegay inay beesha caalamka ay kala hadleen heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada muqdisho wuxuuna xusay in kulankaasi si gaar ah looga wada hadlay dib u habeynta federaalka iyo isbedeladii siyaasadeed ee bilowday tan iyo markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya ee xasan cali khayre waxaan maanta shir isugu yimid aniga iyo xubno ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo beesha caalamka gaar ahaan dalalka inaga taageero dhinacyada amniga dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayuu yiri master mahdi waxaana ka hadalnay dhinacyada iyo horumarka laga gaaray heshiiska siyaasadeed dhaqaalaha iyo dib u habeynta socota ayuu sidoo kale sii raaciyay mahdi guuleed khadar ugu dambeyntii waxaana uu carabaabay in kulankaasi si fiican loogu lafa guray qorshaha ay ciidamada soomaaliya kula wareegayaan amniga dalka iyo sidii arrintaasi looga miro dhalin lahaa beesha caalamka oo shalay qoraal ka soo saartay heshiiskii doorashada soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay in hannaanka la shaaciyey uu ka hooseeyo yoolkii soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taamayey ee ahaa doorasho cod iyo qof ah islamarkaasina taas ay suuragalin ay taagan tahay iminka meeshii 2016 hadalkaasi ayaa dowladda federaalka soomaaliya si weyn u niyad jibiyey